waaxidka ee ay tuusay intaas oo dhan oo dhalinyara oo haweenu badan oo xisbiga wadani ajiibay codsigii ka soo baxay mashruuciisa madaxweyne inaynu AD mayda habeenkeeda xusno. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Sanaag, hogaamiye Boqor Faysal. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan tiimkiisa sida hagarlaanta ula shaqaynaya. Waxaan salaan idinka sidaa mashruucii madaxweyne ee xisbiga ee aad kursiga fartiina ku saari lahaayeen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo Marwadiis Firdaws Maxamed Roble. Heer ceer gaaboy ee dhiimeyda wax kale inoo dheer. Dadku waxay moodayeen inaynu siirigii caawa fuufayno. Ma fuufayno, waxaynu fuufaynaa 13-ka. Hee, 13-ka, 13-ka. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in AD mayda halkan uu nagala soo qayb galo Cabdiraxmaan oo madaxweynaha qaranka iyo inagoo ah xusmu xaafida. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Dhalinyaroy, ceergaaba aynu u talino yaynaan ka tashan. Ceergaaba eribood bay u baahan tahay. Intii naasi uu ku xidhan yahay qaaraanka iska ururiya aynu dhisanno cidna yaynaan sugin. Ceergaaba wasaarada bay u baahan tahay dhalinyaro ka shaqayso. Innagu aynu ka shaqayno isku tashanno. Haweenka ceergaaba jooga waxaan idinku codsanayaa inaad isoo saartaan aydin isagran. Siyaasiyiinta gobolka hogaaminaya Boqor Faysal uu arrayn waxaan ku codsanayaa Boqor Faysal uu guddoomiye gobolka marka siyaasiyiintu ka soo baxaan Hargeysa uu guuraan Billaahi Cali ka guurin heer ceergaabo ee la joog. Heer ceergaaboy, dhawaaqiinu meel sare ma gaadho. Idinka maahe waa laydin hakrada, idinku haysa hakranina. Waxaan leedihiin musharax madaxweyne oo idin hagar baxaya. Waxaan leedihiin guddoomiye xusbi oo idin hagar baxaya. Waxaan leedihiin hogaamiyeyaal idin hogaaminaya oo aan idin kala jeclaysanayn. Ceergaabo waa magaalo la faca qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ceergaabo inay baahiyaadkeeda oo dhan hesho. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalinta 13-ka Noofeembar ay gaadho inaynu kursiga hanano. Fartiinu waa xalkee, fartiinu waa xalkee, fartiinu waa xalkee. Calanka Soomaaliland kor ha loo qaado, calanka Soomaaliland kor ha loo qaado. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Ciidanka qaranku ha noolaadaan, ciidanka qaranku ha noolaadaan. Heer ceergaabo ha noolaadaan. Wadani ha guuleysto, wadani ha guuleysto, wadani ha guuleysto, wadani ha guuleysto.